waxaanu wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawoow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracadda show qodobada barnaamijka xilligan aan kugu la wadaagi doona waxaa kamida ma afgambi cusub oo ka dhana madaxweyne erdogan ayaa laga qorsheeynayaa gudaha dalka turkiga maxay tahay caqabadaha iyo dhibaatooyinka cusub ee madaxweyne erdogan iminka ka soo foosaaray gudaha dalkaasi xilli uu ka baqayay dalka dibaddiisa in saameyn ay kaga timaado macluumaadyadaas iyo xogo kale oo ku saabsan arrimahaas ayaan kugula wadaagi doonaa qaybtan barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka mar kale ku soo dhowo barnaamijka qoraaga u dhashay dalka turkiga isla markaana wax badan ka qora arrimaha dalka turkiga aadna u taageera madaxweynaha dowladda turkiga rajab tayyib erdogan iyo qaabka uu wax wado ayaa macluumaad dheeraada waxuu ka qoray caqabado uu sheegay madaxweyne rajab tayyib erdogan ayna iminka ka soo food saarayaan gudaha dalka turkiga qoraagan oo lagu magacaabay ibraahim karaaguul ayaa warbixintiisa waxuu ku bilaabay sidaan boqol iyo afar sargaal oo ka mid a shaqaalihii shaqada ka fariistay ee aaminka ahaa ee dadku ilaaway ayaa soo daabacay bayaan ceeb ah oo weerar ku ah dalka turkiga iyaga oo soo bandhigay warqad ka dhanaa dowladda iyo fariin digniin ahayd oo ku socota shacabka dalka turkiga waxay bartilmaameysadeen hay-adda qaranka dalka turkiga iyo ragga u taagan halganka ummadda ay ku jirto sidii horumarkii ugu dambeeyey u gaarsiin lahaayeen dalkooda waxay bartilmaameysadeen hiddawadaha siyaasadeed ee ku xididaystay maskaxda qalbiga iyo jiritaanka ummaddeenna boqolaal sano hiddawadahaasi oo tilmaamaya isbeddel cusub oo taariikhi ah iyo koror cusub oo ku soo kordhay gobolka iyo adduunka oo idil oo maanta dib loogu soo noolaynayo kadib burburkii boqortooyada cismaaniyiinta ayuu ibraahim karaaguul ku yidhi qoraalkiisa ibraahim karaaguul waxa uu sheegay in dadkaasi ay arrintaasi u sameeyeen inay ka reebaan turkiga masraxadda siyaasadeed iyo dhammaan qorshooyinka xilli adduunka oo idil dib loo qaabaynayo saraakiishani howlgabka ah waxay u dhaqaaqeen inay turkiga ay ku soo celiyaan gacanta maraykanka iyo derbiyada xabsiga ah ee midooda yurub si markaasi turkiga uga soo haro fagaarayaasha siyaasadda iyo dejinta qorshayaasha caalamka ka socdaba isla markaanay u noqdaan tacbane halkii ay hurmuudde u noqon lahaayeen iyaga sidii kuwii iyaga ka horreeyey ee dumiyey boqortooyadii cismaaniyiinta dhulkoodana kala qaybsaday kuna dadaalay in turkiga laga saaro juqraafiyadda siyaasadeed ayaa iyagana waxay doonayaan burburinta quwadda cusub ee turkiga waxayna leeyihiin saraakiishaasi howlgabka ah joojiya dhaqdhaqaaqa oo fuliya amarada maraykanka iyo midooda yurub idankoo oo aan far dhaqaajin qoraagu waxaa kaloo uu sheegay in saraakiishaasi howlgabka ah bayaanka ay soo saareen inuu ahaa qorshe diyaarsan oo keliya inay isku diyaarinayeen in ay howlgal ay fuliyaan taasoo u dhiganta in ay sameynayeen afgambi qorshaysan waxaana madaxweyne erdogan arrintaasi horey ugu tilmaamay inuu ahaa afgambi siyaasadeed waxa dhacaya waxba ma dhaama buu yidhi cudur maskaxeed ku dhaca dadka saboolka ah kuwaasoo isku daya inay ku soo rogaan awooddooda boqortooyooyinka isla markaana ay xukumaya qaybo badan oo dunida ka mid a saraakiishan iyaga oo iska dhigaya kuwa dhibaatada turkiga xambaarsan isna maskeeninaya ayaa waxay ku doodayaan maanta inaan qoortaan u dhiibanno maraykanka xitaa middaasina way u baryootamayaan ayuu yidhi qoraagu haddiiba maanta ay jiraan boqol iyo afar sargaal kuwaasoo lasoo aruuriyay si ay u soo saaraan bayaan noocaani oo kale ah waxay taasi ay ka dhigan tahay inay aasaasayaan gobol ama jabhad sababtoo ah waxaan horey u soo aragnay diblomaasiyiin howlgab ah iyo kuwa raacsan shisheeyaha dibadda ah inay isku wax qabanayaan mar dhowna waxaad arki doontaa kuwo badan oo iyaga la mid ah taasi macnaheeda waxa ay tahay inay jiraan koox diyaarinaysa waxyaabo ka dhana dalka turkiga arrintani kuma koobna keliya inqilaab milatari balse sidoo kale waxay isku diyaarinayaan hirgelinta qorshe caalami ah tani waxay sidoo kale ay ka dhigan tahay in maskaxdii midaysay ururadii argagixisada ee samaysay weji siyaasadeed oo gudaha dalka ah kuwaas oo fulinaya howlaha ururada qaar tallaabo tallaabana u samaynaya waxay ka amarqaataan maraykanka iyaga oo warbixinno u diyaarinaya israa'iil balse su'aasha waxay tahay yaa tihiin adinka yaana awood idiin siiyey in aad ummaddaani aad amarro aad u soo yeerisaan waa siday u fekerayaan kuwa isku dayay inay turkiga ay go'doomiyaan dibna ugu celiyaan sidii ay boqol sano ka hor ay ahayd turkigo sidaasi awgeedna wixii dhacay waa in laga qaadaa buu yidhi baaq halis ah oo amniga halis ku ah qoraaga ibraahim karaaguul waxa uu sheegay saraakiishani xilligii turkiga ay horboodi jireen hoggaankan ay u hayeen waxaa turkiga u ahaa xilligaasi mid aan tallaabo qaadi karin argagixisada falalka ay doonaan ayay ka fulin jireen gudaha dalka turkiga waana meesha ay doonayaan haatan inay turkiga ay dib ugu celiyaan siduu sheegay qoraagu
إسرائيل وحي بدشي سلقيا دي بدا مدوين كي يقدم بيي إسلامار كانا دبا دليفيا دي وحي قرشين يان أفغانبي كدنا توركي غاو كدعا سلقيا بدا إيه غول جوك لوغو مغا عدري يغو الله كاشانا يدقو دا مرايكانكا أما رادا أيا لغاسو قاتي مرايكانكا وربحنا أيا لغاسو ساري سي لوغو بندقى إسرائيل سراكيشي هولقبكا وحي ديال سانا يان توركيغا داد كيسا يدال كيسا كواس او مركي اوغو هرريسا عقلي غودا سيدي لوغا باهنا او اديك سانا يان مدى سانوين balsame isweey diyeen marka ay bayaan ka soo saarayaan Turkiga inay mar uun ay taageereen howlgalada iyo horumarada ka socda gudaha iyo dalka dibadiisa oo Turkiga uu gaaray jawaabtu waa maya sidoo kale ma aysan daabicin bayaan ay ku taageerayaan howlgalada Turkiga ee halganka qarniga ee bariga Mediterranean-ka iyo dagaaladii Libya, Karabakh iyo Syria oo Turkiga guulo uu ka gaaray waxay u dhaqmaan una dhaqaaqeen sida Mareykanka oo ugu dhaqaaqaya Suuriya iyo Iraq sida Faransiiska ugu dhaqaaqaya badda Mediterranean-ka sida Greek ugu dhaqaaqaya Bahrul Aegean iyo sida Israa'iil ugu socota bariga dhexe sidaasi daraadeed dalkooda meel cidla ayay kaga tageen iyaga oo cadawga sida uu u dhaqmo oo kala ula dhaqmay Turkigu maanta waxaan aragnaa buu yiri qoraaga Ibrahim Karagul in tabashadooda koowaad ay tahay Turkiga oo ay isku dayaan in ay ciqaabaan maxaa yeelay waxa uu ku soo baxay barbaarinta reer galbeedka waxa ay raadinayaan iskaashi ay la yeeshaan kuwa ku hareereysan gudaha iyo dibadda Turkiga sidaas daraadeed waxa si hubaal ah aan u ognahay in qorshaha ugu weyn ee reer galbeedka ay doonayaan in ay tahay inay hirgeliyaan joojinta Turkiga dhaqaaqaya sanadkan sidaas daraadeed waxay uga faa'iideysanayaan dadka howlgabka ah ee ugu yaraan taageeri karaya qorshahooda kana tirsan kooxdii Fadhullaahi Gulen ugu dambeyntii qoraaga Ibrahim Karagul ee u dhashay dalka Turkiga ayaa wuxuu shaaca ka qaaday inay jiraan qorshooyin hoose oo madaxweynaha dawladda Turkiga iminka kaga socda gudaha dalkiisa kuwaas oo si aad ah uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada dawladda Turkiga Ibrahim Karagul waxa kale oo daaha uu ka rogay in 104 saraakiisha holgabka ahaa ee ka tirsanaa ciidamada badda ee dawladda Turkiga ay iminka u muuqanayaan in ay wadaan korosi ay doonayaan in awooddooda ay ku kordhiyaan si ay taageero uga helaan wadamada reer galbeedka loona abaabulo Afgambi ka dhana madaxweynaha dawladda Turkiga koor sanadka 2023 xilligaas oo la doonayo Turkiga in aanu ka bixin qorshihii heshiiska 100 sanaha ah ee hore uu saxiixay hoggaamiyihii ama aasaasihii dalka Turkiga Mustafa Kemal Ataturk Mareykanka iyo wadamada Yurub ayaa cadaadis saaray dalka Turkiga iyo arintaasi u xilsaaray baaliro urura argagixisa ah si ay u gaaraan ujeedkooda waxay maleeyeen Afgambi military oo ay uga faa'iideysteen dalalka gobolka laakiin uma uusan suurtagal 2016kii Mareykanka Afgambigii Turkiga uu la damacsanaa sidoo kale Mareykanka iyo dawladda kale oo ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqa Turkiga ayaa Turkiga waxay ku qasbeen inuu galo dagaaladii Syria kuwa ka dhacay Libya iyo kuwa kale oo la doonayo in iminka lagu furo sababtuna waxay tahay Turkiga in lagu mashquuliyo jihooyin badan si uusan u sii kordhin awoodda ay yeelanayaan ciidamada dalka Turkiga sida ayaad u aragtaa macluumaadkan uu qoray Ibrahim Karagul qaybta hoose aragtidaada ku reeb la wadaag saaxiibadaada fadlan like saar muuqaalkan si uu dad badani u gaaro mahadsanid falanqayntii waa nagintaa qaybtan qaybtigtiintan ku kulmi doona nabadgelyo